waxaan rabaa halkan inaan ka xuso marwada koowaad ee soomaaliya saynab waxay ballan qaaday saynab macalin waxay ballan qaaday degmo kasta iyo tuulo kasta soomaaliya inay ka dhisto MCH meel ay soomaalida gabdhaheeda lagu daaweeyo iyo caruurtooda waxna ay ugu qabato allaah ka ajarsiiyo saynab waxaan leenahay kaalintii waxaad ka soo baxday aad mudnayd hooyadii qarankaa tahay ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adigana ajar iyo xasanaad iyo cimri dheer anigu aad iyo aad baan runta waxaan ugu daydaa oo runtii ii aad tusaale nool doctor cadna aadan oo runta aan doonayaa mataqaana inaa hambalyada koowaad halkan u diro meel walbo ay soomaaliya joogto waxaan leenahay isku xirnaan iyo midnimo iyo walaalnimo ha laga shaqeeyo badanaa waxaa laga hadlaa wax aan la taaban karin soomaalinimo micno ay ku fadhiida ma jirto qof walba dal buu ka soo jeeda anigu reer soomaaliland baan nahay dadka qaarkiidu way garanayaa soomaaliland ilaa saddex bilood ka hor halkan anaga mateli jiray waxaa muhiima waxa weyn uu qofku ka shaqeeyo inuu laakiin shaqsi ahaan qof walba isweydiiyo anigu maxaan qaban karaa intii soo halganta khayr allah siiyo waxaan rabaa inaan caawa halkan ka xuso gabar geesiyada fanaanada biladgeesi leh dalka u dagaashay saynab xaaji cali baxsan siigaale oo caawa waayeela oo xanuunsan biladgeesideedana aniga ay indhaha ii saartay ilaahay caafimaad iyo cimri ha siiyo intii soo dagaalantay iyo inta haddana midayn doonta ee soomaali midayn doonta ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad siiyo maxaa la yidhahda aad iyo aad waan ka xumahay waxaan jeclaan lahaa jeerkeen inuu siyaasadda meesha ka saaro waayo halkan dumarka soomaaliyeed baan u nimid calan umaan imeen inaan iscaawino istaageerna u nimid marka taana waa xasuusis waxaan ilaahay ka baryaynaa annagoo sidaan oo kale aan u farxayno in waddankeenna aan ku wada ceeshno oon ku faraxno insha allah hadduu ilaahay ka raali noqdo soomaaliyey waxaan idin leeyahay soomaaliyey toosoy isku tiirsadaye hadba kii na taag daranehe taagehe raweligiinehe awowgay qaasi hilowl wuxuu yidhi dhulkiinu dhaarta dhulkiinu dhaarta dhiigiina dhowra ummadii soomaaliya ilaahay ha nooleeyo xidid bay dhaqaaqo dhiilaahi hayse dhawaaqooda maantada soomaali weynay soomaali ahaaw nabadoo